dawladda Itoobiya aan jaar ka nahay horena ugu jirtay wada hadallada Soomaaliland iyo ismada dhaqanka ee bilaha sharafta badan ee dulbaante Allaha karaamiyeen leenahay in amar buuxda ku bixisay ama amar buuxda ay ku sheegtay bayaan buuxa ay ku sheegtay aniga hadda bayaan buuxa ay ku sheegtay in kooxa argagixisa uu ka mid yahay Cabdimadoobe oo ah nin ka soo jeeda kooxaha Daacish ee argagixisada in magaalada Saay ay ku jiraan ay ka dagaalamayaan magaalada Hasanood badi lagala xaribaa jirta hal gaari oo lagala xaribaa jira dhimashadoodu aad buu tira badan tabaleedii waa bulshada Soomaalida dhimashadoodu aanu ku farxaysin qof dhintana dhimashadiisu kuma farxo ee qof kasta waxaan uga digaa war aakhiradaada wanaajiso oo waxaa tahay qof muwaadin Soomaaliyeed ee magaalada Saay ama muwaadin reer Soomaaliland war qarannimadaada ilaasho oo qabiilkiisa ka daabacan dhaxda marka dad badan oo magaalada Saay iyagu uga ka dhigeen xaq u dirayeen ba halka ku geeriyooday maanta ilaahay uu naxariisto ee wada qaldabay ku dhinteen ilaahay ka caafiyo baan leenahay een saddexda jaamac ka soo wareeray ciidanka qaranka mid waxa jihada galbeedka ee magaalada Saay wadada ciidanka qaranka uu joogay oo ay u haysteen inay cilad tahay oo ciidanka qaranka sugnay kadib halka uu saadka ciidanka qaranka u soo maray ciidanka joogo jihada yamraaga ay u haysteen wadabana laakiin dhalbaha kulbay kala kulmeen magaalada gudaheeda ayaa la soo galay ciidankii galbeedka ka soo wareeray ciidanka qaranka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu kulana sadaawadi malik soo dunida fadiga joogta la barakal maqaal cusub soo dhawaada saaxiibyaal markii kooreysayda soo martana dadka waxaan ka codsaday daawad qalkana la kareeyso subscribe garaysu youtube keenna bejkina abdirsaaq waxaan dadku cusub tahay filayo la garaad suu soo darto aad iyo aad baad maasan saaxiibro idin maaliye bulshada iyo dadka laga beeray iyo dhamaan inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo gaar ahaan Soomaalina si gaar ah u salaamayo een soo dhawaada saaxiibyaal markii inta halka yimaado waxaan doonaynaa saaxiibyaal saddex qodob maanta dagaalka ka dhacay magaalada Hasanood inaan dul istaagno oo in magaran saay ku dul hakano oo in faahfaahin buuxda ka bixino iyo magaran saay aragtida dawladaha aan jaarkanahay ee Itoobiya ugu horeeyso oo aragtay dhuu ka bixiyay ee magaranka dulimaadka lagu soo qaaday jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka qaranka ee ku sugan jiid hore ee gobolka soo gaar ahaan caasimadda Hasanood aan doonayaa saaxiibyaal inaan faahfaahin buuxda ka bixino bal horta ugu horeyntii waxaan doonayaa muqaalka inaad like saarto youtube kana aad subscribe gareyso ee commentigaaga xalaalna nala wadaagto hal maadan oo ka codsanaya waxa ogahay dad badan oo aaminsan qadiyada magaran saay SSC iyo khaatuma iyo amada aaminsan Soomaaliland ka soo horjeedinay daawanayaan een qabiil iyo qabiilada halka kuma soo bandhigo qolana ma caayo ee waxaan ahay wiil dhalinyara oo ka dhashay umada Soomaali dhamaantood gaar ahaan Soomaaliland waxaan aaminsan calanka tawxiid galay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee qabiilay ma khuseeyo qabiil kasta barta joogay ku shafran yahay qabiilkaad ugu daawanaysan sharaf baad ku leedahay Allah ku sharfan ku leeyahay soo kale wax ka codsanaya wixii dareen iyo aragtida qabto commentiga aad galo daagta haddii commentiga aad ka maartana whatsappkayga saaran ee magaran sabeejiga Cabdirsaaq Maxamed inaad magaran sa wixii xogaysaa halkaan nagu soo bandhigto ee aad nala wadaagto haddii aad ku sugan tahay aagaga dagaalka dhacay eeriyadiisa ayba kaliya nagala soo hadli kartaa iyo sidoo kale qofkii aragtay ama xogaya halkaa inuu nagu soo diri kara aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibyal markii inta laga yimaado fiid waxaan wanaagsan bardalay Ramadan Kariim ilaahay Ramadan taa Ramadanteeda ku barbashay barwaaqo ku jira Allah inaga dhigo ilaahay qaadmada khayr aan ugu khatimo ilaahay dalkeena dad ku soo dula aan iga qabto ilaahay walaalaheena reesool ha ina garansiyo oo ilaahay magaran saahay wanaag ha tuso ay leenahay wayahay magaalada ee Las Anod ee xarunta gobolka Sool maanta dagaal baa ka dhacay dagaalkaas ku bilaabmay abaar 8 iyo dheerad meelaha 9 ku dhawaad subaxnimo saddex ag ay ciidanka qaranka kasoo weerareen kooxaha Huwanta iyo soo kale nabadiidka iyo maamulka goboleedka Puntland iyo soo kale bulshada deegaanka ee aragtida laga faa'iideysanayo ee ciidanka qaranku ee isagoo shacabkiisa u toraya horena uu hor u qaatay inuu ogeyn ee magaran saahay muu magaran saa weerar qaadin istifaacis buu ku jiray ee ugu dambeyntii way jabeen dadkii soo weerareen ciidanka qaranka gawaadhi lagala xaribaa jirta ee hal gaari lagala xaribaa jira dhimashadoodu aad buu tira badan tabaleedii waa bulshada Soomaalida dhimashadoodu aanu ku farxaysin qof dhintana dhimashadiisu kuma farxo ee qof kasta waxaan uga digaa war aakhiradaada wanaajiso oo waxaa tahay qof muwaadin Soomaaliyeed ee magaran saahay ama muwaadin reer Soomaaliland war qarannimadaada ilaasho oo qabiilkiisa ka daabacan dhaxda marka dad badan oo magaran saahay iyagu uga ka dhigeen xaq u dirayeen ba halka ku geeriyooday maanta ilaahay uu naxariisto ee wada qaldabay ku dhinteen ilaahay ka caafiyo baan leenahay een saddexda jaamac ka soo wareeray ciidanka qaranka mid waxa jihada galbeedka ee magaran saahay wadada ciidanka qaranka uu joogay oo ay u haysteen inay cilad tahay oo ciidanka qaranka ku sugnay kadib halka uu saadka ciidanka qaranka u soo maray ciidanka joogo jihada yamraaga ay u haysteen wadabana laakiin dhalbaha kulbay kala kulmeen magaalada gudaheeda ayaa la soo galay ciidankii galbeedka ka soo wareeray ciidanka qaranka oo magaalada gudaheeda ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya markii soo galiyay ayaa dib uga baxeen oo ay fariisimahoodii ku noqdeen dagaalkana wada aragteen magaalada gudaheeda in xabad ku dhaxdhacso magaalada gudaheeda la isla soo galay iyaguna ay ku hanto xilli magaalada banaanka inay ku dagaalamayaan een qodobka saddexaad ee idin wada wax weeye dagaalka waxa hoggaaminaya ee Cabdi Dheere iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Balaashi
يأجى كلو سجن حجامني فيصل عبد بوتان فيلسوف كوقت كان تمرد سومنالان وان سجي هلدي سي تركي يا بقران ساي قرن تمرد سومنالان بس كارا وسلام يو أيا دكال حجامني إن إذا ما دعسوا إلى تاني دولة سومالي مركز سومالي سومالي سكو بيرن أها إذا ما ويا أرجع أو حفلة دكالة أيا مقرن ساي دكال حجامني هو أنتو تبضم بكرة كولنت بوينت قصد هذا سحب يالدنيا إن دول استهجوا حويا إن إذا ما دقرك تمرد سومنالان وحل سي أمر ببحاء إن قوان عد كست أصور رت إن عم برك وقبطان لدى علمان أود وح إللي هنا إتصال وعم جرنا سامر كهر واحد وطلع إن شعب كله طلع بس لكن دجال كنت لو قلت رجلي إنه فرحة كبحي وعبد الله أرنجا كهالي سعد كهر إن دعوة توافلا يا إن مكرنا ساي إن أمر روسي إن إذا كقرن تمرد سومنالان كتشوابه حاسس شذا يسدوا كلا إذا أنت حدودها قرن سومنالان أمر لو كقبة وقت حالك وتشوجو إنه دجال ميت غير رأي من دفاع أنت بينو كله. مركز رأي إنك كوتشري إنه استفاعه ووحي صور روكليا البحر كله جستبل سلك عينك قرنك أود له وده أكسون هاي عين صدق جستن ودم بيلدسي إنه هاي تكنك كحان يفنتري حان أنت بكرسن إن مكرن ساي يسلك على ديارده حق سر وحق دبي عينك قرنك سمال عن هايستان مكرن ساي كوسجن قوتش عدة إن مكرن أمر لجستي إنه سيدك تجاوب حال كرنه شخص بيشبه بركة سنة رفضان أنت عندما أنا الصواف ترى لين حن الله كرده كوها هو انتهى الصوب هايستيك سود دليل كرعال قروة يسودو كلا قرر كسود دليل وسود دليل قرنك سمال لان سيسوير اللي حيين انك عمبر لغو قبطو ايا عيدك قرنك سمال لان امر روسي حوك تسد حالا دوني يدن ادروس تاقا وحوية دولود يتوبي ان شارك انهاي هورانو قوشير دواد حضالة سمال لان يو اسمان دلقان بلاح الشرف تبادن البانت الله كرامين لان هاي اني امر بوحدة كوب حصي عم امر بوحدة اي كل شيء يكتب بيان بوحي كل شيء يكتب لان بيان بوحيني كل شيء يكتب إن كوحة أركب حساء وكم هي عبد المذوبي وآه ننكسر شيء ذكوحة داعش أركب حساء إن مكرنا صاعي أي كتيران أي كذا قال بين مقدار الحس عنض وجانا في هذه السنة ين إن في سكاس ماستان بروحه قبل كسول أي قرن سومالي لان دولة سومالي لان يعدين كقرن كان لقطة عجرو سيدي قرب لوجوسين لها إن كوحة أركب حساء لا تقال ميان إن مكرنا صاعي قرب لوجوسيو نكسر سومالي لان سكوف لان طاي عدنا أنا وقت حالك قرب قبانين إلى هموين سوما توبيا يا كمد هيد مقرنسة مع مولدي من أنا لحن مع مولدي مقرنسة أمد ولدي شيء حد حادني سومالي لان يسو يو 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 قبل كا صال برشة كده كان يهو أنت كسود وشيء كبر برد قال مين كان في هذه السنة فكرة قبل برشة قبل كصال إيري سومالي لان وقرن كود وحكت طبعا يا حقنا ولين وحط طبعا واحد برشة مقرنسة دل كود يدت كود جوته ومقرنسة هاي دوني يا قرن كود وحكت طبعا إلا كت برشة صار كنت يجب جبدي een pointiga ugu dambeeya ee indus taage waxa weeyaan in magaran saay dawladda Soomaaliya iyaduna ay jaarkan hay ee maamulka goboladka Puntland soo dil uu kamid yahay iyaduna ay mowqif aad ka istaagtay dagaalka socda sanad oo ay ku tilmaantay qaranka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya mid xuduud ah cid kasta oo ka soo qayb gasha kana mid dawladda ay jaarkan hay Soomaaliya inaan xuquuqdooda aasaasiga yimidooda gaarka midna ku lahayn dawladda haday u shaqeynayeen iyaduna wada ogsoonahay inay ku sugan yihiin magaran saani masraakiila oo adeemada booliska Soomaaliya Soomaaliya ma ciidanka badda isoo kala wasiiro ee aladaha xildhibaano inta bini ku sugeen gobolka Sool oo isoo dulimaad tagen sidii Soomaaliya oo suudankaysana u dambeeyay dhisay abaab in lahayn ee inta san saaxib yaa dunida inaad soo bandhigto taranka garagtada oo la wadaagi kartaa xog yar oo kooban oo soo ururiyay oo dadkay daawada ugu talagalay inay waqti yar kooban ku dhameystaan way daawadan weeyaan taranka garagtada kuma tagin ururadag sida ay aadiga kula muuqato.